aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalahaas beelaha garxajis iyo ayuub iyo talada ka soo baxday madaxweyne muuse biixi waa inuu ciidamadiisa si nabada ugala soo baxaa deegaanka laascaano si loo fududeeyo loona hirgeliyo nabada waxa weeye 180 kun oo qof ayaa ku barakacday dagaaladaasi oo waxaan codsanayaa in si degdeg ah wax loo gaarsiiyo islaanima iyo ehelnima waxa waaye waqtina aan loo qabanay nin walba siduu wax ku gaarsiin kara inuu ku gaarsiiyo anoo ku hadlaya magaca beelaha hawiye waxaan rabnaa gogoshaas inaan ka qayb qaadano oon dhigno oo sii xil saaran intaan ka sii tabaabusheysanayno walaalaha faqishini oo ku abtirsada beelaha hawiye iyo beesha caligeri soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa marka wixii dhacay saacaddana halkan idinkaga hadlayo inta idaawanaysa iyo inta idaawan doontaba waxaan leeyahay halkaas la joojiyo marka halkaas la joojiyo wixii dhacay waxay ku dhaceen amarka ilaahay wax soo noqon hayana maahan siduu ilaahay ugu talagalay ayay ku ahaatay marka waxaan rabnaa waxa nool in laga tashto marka baaqaygu taas ayuu wajahan yahay waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaalaha beelaha garxajis iyo beelaha reer ayuub oo runtii ah laba beelood oo mowqif fiican qaatay oo maaragtay ka dhiidhiyey ama diiday dhiigga walaalahood oo laascaano ku difqaya inay gargalaan ama u tagaan mowqifkoodana caddeeyey runtiina waa arrin muggeeda leh wanaaggeedana leh runtii waa wax aan ka filanaynay beelaha garxajis iyo beelaha ayuub runtii waa beelaha ugu mugga weyn ayay ku jiraan somalilan waxa weeye waa arrintaas runtii waa arrin dhaqan waa arrin walaalnimo in loo damqado walaalaha kale ee dhinaca kale ah siyaasadda aan lagu milmin dhaqankana sidiisaba waxa uu mas-uul ka yahay dalka iyo deegaanka siyaasiga dhaqanka iyo dhammaan mujtamaca meeshaas ku nool noocyadiisa kala duwan marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalahaas beelaha garxajis iyo ayuub runtiina waxaan rabnaa inuu aad amaamiirtaas u qaato iyo talada ka soo baxday madaxweyne muuse biixi waa inuu ciidamadiisa si nabada ugala soo baxaa deegaanka laascaano si loo fududeeyo loona hirgeliyo nabada laascaano runtii sidii nabad loogu soo dabaali lahaa deegaanka laascaano waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado arrinta aniga oo ah suldaanka guud ee beesha duduble ahna suldaanka soomaaliyeed anoo ku hadlaya magaca beelaha hawiye waxaan rabnaa gogoshaas inaan ka qayb qaadano oon dhigno oo dhammaan ay ka soo qayb galaan labada qaybood ee walaalaha diritu dhex martay waxaana halkaa ku sugan oo noo sii xil saaran intaan ka sii tabaabusheysanayno walaalaha faqishini oo ku abtirsada beelaha hawiye iyo beesha caligeri oo iyadana ah ka tirsan beelaha hawiye marka waxaan rabnaa arrintaas inaan si nabada uga qayb qaadano si islaax beenunaasa uga qayb qaadano si ilaah dartiisa aan uga qayb qaadano dhammaan soomaali meel walbay joogto waxaan rabaa inaan ogeysiiyo inay ilaahooda ka baqaan dagaalkaas la siyaasadeynin qof walbaba wuxuu itaal iyo aqoon iyo caqli leeyahay inuu geliyo nabadda oo walaalkaas sidii laysku keeni lahaa wanaagooda iyo sharaftooda iyo kartidooda maaragtay in laga shaqeeyo runtiina waa dad mudan heshiina kara maaragtay arrintaas waxaan rabaa in maaragtay xoogga la saaro meel walba la joogo sida culimaauddiinka aqoonyahanka ganacsatada soomaaliyeed maaragtay haweenka dhallinyarada inaan loo kala harin arrintaas waa dabbaxaya waa wax na dhibahaya meel walbaan joogno marka si aan horumar iyo barwaaqo u gaarno hawshaas waxaan rabaa in maaragtay aan loo kala harin waxaan kaloo rabaa baaq inaan u diro dadka soomaaliyeed oo ganacsatada ay ugu horeyso hay-adaha samafalka maaragtay dhakhaatiirta dhammaan madaxda jaamacadaha iyo cid walba oo dal iyo dibad wax ka geysan karta waxa weeye 180 kun oo qof ayaa ku barakacday dagaaladaasi oo soomaali ah oo deganaa deegaanka laascaano waxayna u qaxeen soomaali galbeed ama kilinka lixaad waxay kale ku daadsan yihiin deegaanada u dhexeeya laascaano ilaa iyo meesha la yidhaahdo Puntland dadkaas waxaan codsanayaa in si degdeg ah wax loo gaarsiiyo
إسلام نما هالنما وحواي وقتنا عن لوقا بن النول بسيد وحكو جارسيكرا إنه كو جارسيو سيدا دولة فدرال كسوماليا يهاي أذاها يوزاردها وقابلسن إن داو يعنو يهوي لوجو تلاجولدات كاس لون الددجيو أيان أيان فريا مركا إن شاء الله تعالى وحوي وركي وحنكسو جونا نديا عيد والباء أو دجال كاسي لكلة إنه كجوجتو وحوناجا أو كيلي سنة مجرتو waxa way qof walba waa inuu ku xisaabtamaa maanta adduunka hadda joogto birina aakhira way marka xisaab ilaahay in baa qof walba hortaala marka maanta toobad keenku waa furan yahay ilaahay ha loo noqdo walaalnimada laga shaqeeyo islaamnimada laga shaqeeyo darisnimada laga shaqeeyo arada iyo sheeydaanka maarta in maarta la iska naaro ilaahayna loo noqdo waxa way waxa dhinta way dhimanayaan cid cili karta male laakiin waxa nool ayaa la rabaa in laga fikiro marka intaasan warkay ku soo gabagabeenaya ilaahayna waxaan ka baryayaa inay maashaas nabad wanaagsan iyo sharaf badan ay ka dhacdo ilaahay culada nabad ugu bedelo abaartana barwaaqo iyo bashbash ilaahay inuu ugu bedelo ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagu la wadaag qaybta faalada mahadsanid واو اصبر كيسو في عايز احيى ما تكاش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن $10 بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها